مسؤولينta maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay dhalinyarada ugu baaqeen inay kala shaqeeyaan xasilinta caasimada sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabare. tani markii dhaxday ka baxday dawladii dhexe Maxamed Siyaad Barre dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha wadanka Soomaaliya waxaa soo wajahday shaqalaan aad u baahsan qaarkood waxay bilaabeen inay isaga cararaan gudaha wadanka Soomaaliya oo ay ku dhibaataysan yihiin xabsiyada ku yaala qaar ka mid ah wadamada caalamka iyadoo taasi ay jirto ayaa maanta magaalada Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu ka furay shirweyne loogu magac daray shirweynaha koowaad ee dhalinyarada gobolka Banaadir kaasoo ay ka qayb galeen dhalinyarada ku dhaqan 17 degmo ee gobolka Banaadir ujeedka shirka la isugu yimid ayaa waxa uu ku saabsanaa in dhalinyarada Soomaaliyeed loo abuuro shaqo isla markaana dhalinyarada kale aan wax baranin si waxbarasho lacag la'aan ah loo siiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Thabit Cabdi Maxamed oo gooreen halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in kulan uu la qaato dhalinyarada ku dhaqan 17 degmo ee gobolka Banaadir isla markaana waxa uu tilmaamay in dhalinyarada Soomaaliyeed loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan amniga iyo bilic soo celinta caasimada Soomaaliya ee Muqdisho wuxuuna sheegay in ahmiyadda koowaad uu saari doono si dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta haysato shaqooyin loogu abuuri lahaa isagoona sheegay in tani ay tusinayso in gobolka Banaadir uu yahay mid amni ah isla markaana la isku haleyn karo isagoona farta ku fiiqay in dadka Soomaaliyeed qaarkood ay aaminsan yihiin inaysan amni ahayn caasimada Soomaaliya ee Muqdisho maanta maadaama bulshadeenna ama shacabka Soomaaliyeed ay tirada ugu badan dhalinyarada haddana tirada ugu badan ee dhalinyarada ay ku nool yihiin gobolka Banaadir waxaa ii soo jiitay oo la fadhiistay dhalinyarada oo dhex dalacbaan shaqaysa waxay dadka ku sheekaysaa ay yidhaahdaan meelaha qaarkood Muqdisho nabad ma Muqdisho dad fiican ma joogaan Muqdisho isma furna maanta taas waa deegsay waxyaabaha ahmiyadda gaarka oo gobolka Banaadir siin doono waxaa ka mid ah oo aan in badan ku sheegay dadka marka aan la hadlayay kullu waxaa ka mid ah dhalinyarada ee maanta dadka tirada ugu badan bulshada inay helaan shaqo waa waxa ugu horeeya ee diiradda saaran shaqo abuur anigu waxaan ahay xamar aan ku dhashay ku barbaaray wax ku bartay oo aan inteeda badan ku baran dadaalkeena ugu horeeya waxaan gelin doonaa in dhalinyaradu degmo walba ay ku helaan xarunta dhalinyarada xaruntaas oo isugu jiri doonto insha Allah haddii ay noqon lahayd tababarada farsamada ama xirfadda iyo haddii ay noqon lahayd awooddeena markay ay gaarto oo qorshaha ay noogu jirto degmo walba oo ka mid ah 17 degmo in ay hesho beerta nabadda oo xaafadda ku taal laakiin intaasaan sheegnay nooma soo tegin karto haddii dhalinyarada idinka oo kala maanta oo aynan garab istaagin amniga naga kaashan wax walba oo ku dhaqaaqeen aysan taagin ma aqbali karno dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta iftiinka u baxay oo aan rajaynayno muddo kooban in dhalinyarada shaqo ay ku helaan karaamadii ay lahaayeen inay helaan cid alle cidii ka hor imaanayso inay ku timaado anaga marna ma aqbaleen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabare telefishinka Somali News Muqdisho.